رئيس الوزراء ku xigeenka dalka ayaa si rasmi ah maanta magaalada Muqdisho uga daahfuray imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo maanta imtixaanka u fariisteen in ka badan 3,000 oo arday ah oo galaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyay tirada guud ee ardayda u fariisatay imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan. وحانا كيقب قليا صدن إيا صدح كون إيا تدواب غلو أردي وحان آدي آد أقول رجيني يا أردي ذا إيا والدين تودبا سيقول أه إنو امتحانك وأقول لماد حان جعلا إن أهل كان كشيغو دادالك وين إيا قلين وزارة دا وحبرشادة هو الوذينة دا بها وين توحبرشادة قيبه ذاك لدوان maamulayaashii iyo macallimiinta si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay waxay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka galaya inuu soo yaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray shuruudahana uu soo buuxiyey ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa isna ka hadlay madasha furitaanka imtixaanka ayaa ardayda iyo waalidiintooda ugu hambalyeeyay inay maanta u fadhiyaan imtixaanka qaranka wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtageliyay maanta in imtixaan aad u abaabulan laga soo shaqeeyay la ilaaliyay la xafiday la diyaariyay u diyaariyay da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkan uu leeyahay waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta 3,300 iyo 100 goobood oo dalka ah 114 goobood oo dalka ah ku galaya imtixaanaadka in aan halkan uga ducayno dhiirri gelinno garabna taagannahay markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare u sii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah waxaan rabaa inaan si gaar ah maanta fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walba Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo sida ay oran jirtay heestii macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa loo beli lahaa laga shaqeeyo guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed imtixaanka mideysan ee qaranka ayaa ah sanadkii 8-aad oo si xiriir ah wasaaradda waxbarashada u qaadayso ayaan aadan ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.